madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qayb ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa kulan degdeg ah ku dhex maray madaxtooyada. Kulankan ayaa looga arrinsanayay xiisadda colaadeed ee ka soo cusboonaatay bariga Soomaaliland iyo sidii isku mowqif looga noqon lahaa. Is-aragan degdeg ah ayaa waxa ku wehelinayay madaxweynaha wasiirada ka soo jeeda beesha bariga Burco. Waxaana looga arrinsanayay saddex qodob oo ku aadan go'aankii beesha habar jeelo iyo xiisadda colaadeed ee bariga Soomaaliland. warbixinteennan ayaynu ku soo koobayn. Kulan aan la shaacin ayaa madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada ka soo jeeda bariga Burco. waxaana la iska xog wareystay ugu horreyntiiba sida ila wareedyadu xaqiijinayaan sida ay wax u dhaceen iyo waqtiga xaadirka ah waxa diyaarsan. Is-xog wareysi iyo xog ogaal noqosho kadibna wasiirada tan ayaa qodobka koowaad ee ay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hordhigeen u ahaa. in la difaaco shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay kusoo duushay huwanta magaalada Laascaanood iyo daandaansiga iyo duulaamada qaawan ee waqtigan xaadirka ah ay xulufada bariga Sool ka wadaan galbeedka Sool. maalmihii ugu dambeysayna waxaa si weyn loo hadalhayay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo sheegay inaanay amar u haysan, taasi oo ay beesha bariga Burco saluug badan ka muujisay, sida oo kalena ciidamada qaarkood ay ka baxeenba militariga Soomaaliland, kuwaasi oo ku biiray ciidamada iska caabinta huwanta magaalada Laascaanood. arrintaasi oo kala tafaraaruq iyo furfur badan ku keeni karta shacabka ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin, lana garab taagan yahay hiil iyo hooba shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay huwanta magaalada Laascaanood kusoo duushay. qodobka labaad ee looga wada hadlay kulankan sida ila wareedyadu xaqiijinayaan ayaa ahaa in midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland la ilaaliyo, taasi oo aan marnaba lagu kala qaybsamin colaadaha iyo siyaasadda ay maleegayaan xulufada bariga Sool ee ay ujeedadeedu tahay inay had iyo jeeraaleba sheegaan inay Muuse Biixi iyo ciidankiisa la dagaalamayaan, hase yeeshee aanay qayb ka ahayn beelaha Soomaalilandiga. marka la eegana nidaamka dowladnimo ee Soomaaliland ka jira ayaa waxaa dhistay beelaha ku midaysan Soomaalilandnimada, maadaama oo uu qofku la dirirayo jiritaanka iyo sida oo kale midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland ah, beel kasta oo deggan dirirtaasi way ku socotaa. wasiiradan ka soo jeeda deegaanka bariga Burco iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qodobkaasina isla qaatay, waxaana uu kulankoodu ku soo dhammaaday safgarad, iyadoo qodobka saddexaad ee ay ka wada hadleenna uu ahaa sidii loo difaaci lahaa suudinta Soomaaliland ciidanka qalabka, sidana loogu taageeri lahaa maadaama uu deegaamada ugu badan ee waqtiga xaadirka ah furinta noqday ay degan tahay beesha bariga Burco, ciidanku inuu gaaro xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ay garaadada bariga Sool wax badan ku hanjabeen haddii deegaanka bariga Burco duulaan kaga yimaado in ay iyagu mas-uul ka yihiin. hase yeeshee waqtigan xaadirka ah daandaansi iyo duulaan qaawan ay ka wadaan suhdimaha u dhexeeya labadan deegaan ee wadaagta. garaadada bariga Sool ayaana ugu dambeyntii nabadgelyo ku baaqay, waxaana ilaa iyo hadda iska soo daba dhacaysa irgooyin ay u soo dirayaan beesha bariga Burco, inkastoo ay si weyn garafka ugu dhufteen sida ila wareedyo hoose sheegaya. kulankan dhex maray wasiirada ka soo jeeda beesha habar jeclo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana ku soo dhammaaday jawi deggan, waxaana lagu gorfeeyey saddexda qodob oo dhammaantoodba laisla qaatay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo horjeeda.